ayaydaaba ahayd baa la leeyahay maxaa jira ayayday haddii tolkeed nasabnimadeedii ay ku cayaarayaan oo hoos u dhigayaan anigu sidaan u ilaalin karaa nasabnimadu ma aha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tiraahda gaal baa isiiyey ku doonato nasabnimadu ma aha magaalo la duqaynayo iyo maato la qaxinayo in durbaan loo tumto oo loo mashxarado nasabnimadu ma aha in la yidhaahdo soomaali xabashi baan ka jeclahay nasabnimaduna ma aha dee reer hebel annagaa dhalay sidee baad diinta u ilaalinaysaa sidee baad soomaalinimada u ilaalinaysaa midnimada soomaaliyeed sidee baad u ilaalinaysaa maxaad ka geysanaysaa marka aad khaldan tahay ma isqabanaysaa dagaalka baraha bulshada ee u dhaxaysa isimada dhaqanka amaandhahan ee garaad jaamac garaad cali iyo boqorbuur madoobe iyo weliba isimadii dhaqanka ee beelaha isaaq ayaa weli taagan hal eray oo uu habeen hore soo tuuray garaad jaamac garaad cali oo uu yidhi mar dambe yaysan ina soo haweysanin dad inaga tabaryar oo inaga waxa weeye nasab hooseeya ayaa baraha bulshada qabsatay odayaashii waa soo wada fadhiisteen boqorradii baa soo wada fadhiisteen isimadii baa soo wada fadhiisteen dhaqankii oo dhan baa soo wada jawaabeen oo hadalkaasi dhibsaday muuqaalkeenni hore waa kan idin kula wadaagay boqorbuur madoobe oo leh garaad jaamac garaad cali wacal buu ahaay oo aabbihii garaad cali maba dhalinba oo nin gaadhi u waday ayaa islaanta ka dhalay waa wadaadkii dhintay xataa waa gaadhay meesha uu gaadhay ee caradu ay ka gaadhay duqii dhintay xataa waa gaadhay waa aflagaadeeyey maamadii ayaydii ahayd waa aflagaadeeyey waxaa kaleeto ayadana ka mid ahayd hadallada boqorbuur madoobe garaad jaamac annagaa dhalay buu yidhi oo abti baan u nahay calina annagaa dhalay buu yidhi baharalsaba annagaa dhalay buu yidhi warsangari annagaa dhalay buu yidhi boqortooyoyinka iska dambe annaa wada dhalay buu yidhi harte annagaa dhalay buu yidhi daaradu annagaa dhalay buu yidhi dadkii oo dhan buu wuxuu yidhi annagoo isaaqaa dhalay garaad jaamacna waad maqlaysaana wuxuu yidhi haddii ayayday nasabkeeda ay iyagu reerkoodii ku dheelahayeen anigu dee waxba uma qaban karo waa run lix bilood gudaheed meeqa jeer baa la isbedelay lafteennaga axmaara mindhinow tigre xayaxayaxaya mar waxaanaha yuhuud mar waxaana kolba dhinac baa loo yaaca hadda sidii loo sii waday lafihii doorka intii lasii kala qaaday ba waxaa leeyahay habar awal basay yaa la dhalatay baa layidhi hadda lagu soo koobay habar awalba waxay la dhalatay booran kuwan kalena waxay la dhalatay yuhuud iyagii saaqahabaa kala tegay oo waxa weye qorax kasoo dhac iyo qorax kusoo bax kala aaday garaad jaamac mar labaad buu haddana soo jawaabay jawaabtan hadda aad dhegaysateen waa jawaabtii labaad waan dul istaagi doonaa qodobkeenna labaad waxaan rabaa inaan ku dul istaago arrin maalmahan taagan oo la yidhaahdo makhir state maamul goboleed la yidhaahdo makhir state oo laleeyahay waa warsangeri baa iskale oo baraha bulshada ku jira aana bishii hore u dabaaldegnay oo dee calan gaar lahayd oon ogsoonayn oo iyadana hadalhaynteedu ay taagan tahay rag baraha bulshada caanka oo dhalinyaro soomaaliyeeda oo deegaankan waxa weye warsangeri uu dira kasoo jeeda ayaa si weyn uga ololeynaya iyo rag siyaasiinaba garaadada ss khaatumo ee gaadhay degmada badhan ee gobolka sanaag iyadana hadalhayn bay dhalisay oo waxba iyadana kasoo laabtay saciid cabdulaahi danina isagana dhinac baa loogu dhegan yahay oo maamulkaas iyo qabanqaabada socota ee la doonaya in maamulka makhir state lagu dhiso ayuu kasoo horjeedaaba iyadana la yidhi waan dul istaagi doonaa makhir state iyo waxaa ka jira dhalinyarada ka falcelisay iyo sidoo kaleto sida ay uga falceliyeen iyo waxyaabaha baraha bulshada falcelintaasi laga qoray makhir state iyo cidda hortaagan in maamulkaasi maamul goboleed uu noqdo iyadana waan dul istaagi doonaa soo dhawaada muuqaalka la egsaara aragtidiina noogu reeba qaybta komantiga aan ku bilowne garaad jaamac garaad cali garaadka guud ee beelaha ss khaatumo ama aan dhahnee garaadka guud ee daarood xurmaale garaad jaamac garaad cali hadalkii habeen hore horta wuxuu ahaa lubneer nigtuu yidhi ilaa iyo hadda suntiisii ayaa meel walba kasoo uraysa suntiisiiba meel walba hadda kasoo uraysa waa hadalkii yaraa ee uu yidhi uun keliya yaysan mar dambe ina soo damaacinin dad inaga tabaryar oo inaga nasab hooseeya arrintaasi door waa dhibsaday waa la isla kacay waa la isla boodbooday waxa weye boqorkii guud
إيه ده يجلس كأفريقيا ما بقر واحد أي أرين تسلس بود أربعة وحيري أي يدي أنا قاعد الله أو أي يدي كلا أنا قاعد الله أو أوي أنا قاعد الله أو هبل أنا قاعد الله أو رسنجر أنا قاعد الله أو باشي هرتي أنا قاعد الله أو دارو أنا قاعد الله أو إنت وحوي أنا قاعد كبرنا أنا قاعد بعد الله أو إنت هسا هسا أنا هين أو أنا قاعد الله أبتوا أنا أو أوي أنا واحد سيدنا يلا يسوي على البوا ومركز أبو كوسو قبل جبيه قرا جامع قرا أربعة وحيري وعلى البوا ها قرا جامع حتى وقت جوابي وحيري أي يدي ayaa ku dhashay hooyaday baa ku dhashay anaga hebel dalnay oo hooyaan gabartaanada baa dhashay de nasab ku hagaagay ma hayo yadi ayayday nasabkeeda ragii la dhashay ay ku dheelahayeen de anigu waxba ma qaban karo yii waa runtii ayayday baa ku dhashay de ayayda ha way dhashay laakiin nasabkeeda adaa ku dheelay abtirkeeda ku dheelay diba reerkeeda ku dheelay meeshii ku abtirsan adaa ku dheelay adaa waxa weeye halkaas isdhigay oo seen isku dhigay المدرية وصفة عروض جيستا خلط كجرا جامع ماله هي يجا إسكاله هل سنة جوده تضاب بلاد عندنا مثل لحد بلاد جوده إن سجرب غير كيس بدري وحين سوق لأن يقول يهود يهود أو على كواتور يهود بنا وضع لنا ورير كي مسلم كها ورما كده يسان ورما كده يسان أفق أم بنك أنت صارني هذا نوع حين نوع حكتي يقول أرامة وضع أولي ينين قال أنت عيل إليهن آمين آمين إليه لفتن نجا لفتن نجا لفتن نجا إليه من وحدي ويكسر تكتي والجب وذيو وحال يدي أنا وأحمارا بنلاد على تي وجروي كوا حنك حنك جعل أحمارا نجح تح أو والله نلا ناي هسا يكو قادين ولوس عبينا أنك مصبيحي مدحض وذيو دن يأضياش وذي دقن كي علمودين كذي بأي فدين كما أيسن حدلين أنت هسورن كما أيسن حدلين هراينا وحان اكسونين هشي قساق إنا يدهان وحان قلا عربان اكسونينو أنا غو دارو دانا وحان قلينا ماشي لينا هذا إسماعيل جبرتي وانو دي وحاوان اسكور هيرا هاي يمن وحاوي ودام بادن هايان اسكور هير نقوناي إياقنا هال كاس يا آلو بيت بابا نايو أنو حالي حرمكا كما صوص كاي نبا وحرمكا كوركي سانكا دعنا داق كدانا هال كاسا كدان هال كاسا كو اوغين كو شرفرناين كو سو دوينيني اس كو اوغين كو دا قرسانيني اي ابتر كو دا كو اوغين هال كاسا ادينيو دوت كما آن نقبين لكن دوت دا اي اني شكي ماش او ما دو او نصبكي الى هال وحاوي نصبكو هو سيئيو وحاي صواب بحضي مركاد اراما شاقاتي مركاد يهود شاقاتي marka tiray garawiya ku waxintamay muqdisho waxa nooga dhaw xmaaradon wada dhalanay oo xmaara sheegatay marka tiray arigu waxa weey tigreeb aan la dhashay marka tiray arigu waxa weey kolba dhinaca u yaacday kuwa gaala intaad keesatay odayaashaadi oo cumaamadihi iyo tuubki iyo haybadii ay ka muuqato nin gaalaynta hor istaagan ay dhahayn aamiin lafteenaga aamiin lafteenaga aamiin ay dhahayn nin balagti qaba oo ilaahay baan ugu dhaariyaa xataa muslim aan ahayn oranbaha hadal laakiin muslim aan ahayn تي إلا يدا هذو النصبات دادي وي خوصيسا محدي دي محدي دي أنا بحن كوكو دفاعي يا مرك أي يدي باكو داشي يا أووي بال أبتو واحي ميا كوكو دفاعه نو كوكو ما دفاعي صبال النماد باد كتكتي مسل النماد باد كتكتي درس النماد باد كتكتي إهل النماد باد كتكتي قراب النماد باد كتكتي وحيو دم باد كتكتي يا أبتر كادي باد كتكتي ودم باين سين كوكو دفاعنا مرك سين لكو دفاعي ماله كرا جابع مرك هذا الكيساي واسحي هاي صحويه arin taagan buuna ka hadlay had gudub kuma aha had gudub kuma aha mid kale dadka leedahay ayayda ba ku dhashay awoobi ba dhashay soo kuwa maxaa madaficna la dhacaysay soo kuwa maatadooda la barakacinay soo kuwa magaaladooda la gubay soo kuwa bm kale la dhacay soo kuwa duulanka sax tooska lagu soo qaaday soo kuwa hal doorkooda intii loo soo dhaco madaxa la jabinaya ma maxay galabsadeen dadka maxay galabsadeen ayayda inay dhashay maad ogsoonayn markii hore hadda dugsoonayn hadda dugsoono hadda dugsoonatay markii dhimbil daba lagu dhajiyay ciidankaadina sidii ari een weer galay oo waxa way horinba dhinac loo gooyay qaar dhulka la dhigay qaar la xirxir laga dhigay markaas aad wax dareento dhahday waan wada dhalanay oo dib isku xusuusatay soo markii la farta lagu fiiqay meeshaad ka khaldantay lagu yiri nasabkaadi baad ku ciyaartay oo daayarta looga digayna waa soo boodo hadana waxaad tiri Soomaa garaa jaamac oo waxa weeye nasabkaanadaad ku yaad ku soo xad gudubtay kuwa lahaa oromiya lafteenaga baan la dhalanay maxaad uga hadli weydeen kuwa lahaa axmaariyo kuwa san la dhalanay oo wada dhalanay oo nooga dhow Soomaalida maxaad uga hadli weydeen kuwa yuhuuda sheeganayay maxaad uga hadli weydeen kuwa tagreeba nala dhashay lahaa kaba u qaaday maxaad uga hadli weydeen intaasoo dhanba kamayna hadlina garaad jaamac garaad calaahadalkiisa maxaa idinku soo kiciyay
وعرين ليس ويدين مضوي مركز دبوا حساب طبعا لنا هاي رياك كاس عندريس كان هاي عجها نروك سارة وحدا هيدا ربال الشيء جو وحكة دون لا مش جن إذا كوا مجرد جامع وهو على لها أما وحوي هذا الباب وقع على لها أما ناق وحوي ناق بعد جوال نفس ما يسين لها وفوزي رسالة وجود وريستي هوين كود وريجيسا إذا كيني تلا هذا اللي وين معها بين وهوين لا نحكعه هذا اللي وين معها وحكت لنا بعد وقع رجناه عن طريق وقصي سعنا وأنا مغلون ديجانا الصومالي لأن كتيرين وهرجيسية برعية بربرة كتيرة مركا تاس أنا هو أن أرجنو أيام النشيج بقى أن كحشونا لكن إذا كبقول كني بعد هوان كي يقول أدعي يبقى كده ده يساعي ده يساعي وطلع وين وجدنا دين عكلي معلمه واحد تاجن ماخر استي ماخر استي ستنا ده ورسنجري أيام وحال الشيجي إن أي قبنا قابنا يوم مامل ليه هذا ماخر استي مامل كان كمجعان ماخر استيد واجرة أو واحد جرين معها إس إس خاتمه واجل الله دسي خاتمه استيد واجل الله دسي بعيا جن الله دسي ما ملهان ويؤجرين لكن دي جنهان لما تبقى جلينن أو لما أم بقادن أو لما سي ودودن على بالو سمية لأن يرى في فرعون أقوية هنا أيا سمية ماخر استيد بالنها بليدي نقول كم ركما ماخر استيد لقى سمينا يو هل كيكو يلا ما مل قبلات ما أقل ما من نقن كرا وقتی که محاکسه آدیه یا آلاله حسی ودا و عریم اسویدین مذویه عریم هر تا آلاله دا انت بدن وح ودا دلی رف فرعون و بره برشده استعماشه و عن اه آلا گرانیه و حکم دا نکم علی سبتر و این بره برشده سوی وحوسه قرویه دعنها سوشل میلیا دلی را دکچرتا عیو کم دیهای دیگر کام آخر استید نکسر جدا و نور سنگریا از کوبو کیهای لبا شیر علی isagana wad garanaysan qoraalkaas uu isaga soo qoray bartiisa ayuu soo dhigay waayuu guddan beena ololaha waa waday magaalada muqdisho ayuuna sheena culaysaw iyo masuuliyiin kala to siyaasiin isku jira ay kulamo ku qaadanayeen maalmihii ugu dambeeyay taasii waa dhinaca baraha bulshada iyo ragga oo loolaynaya labadaas nin baa kamida ragga dacaanka ee aan waqtigu waa isaamaxay inaan soo qabto dadka kale ee aan soo qabannin rag iyo dumar leh faraha badan iyagana de halkooday ku salaaman yihiin ما أهم عنده هذا إن أنا جرنين لكن وجرنا جاي وان وحوي وقت جاي سامح واي هل كنا كل سلامتي بالين هاي ان الله أريمو تمر كلا يسكو هيا ما خرستي إلى عن بوت لنا تيجانا تي ما خرستي ده إلى عن إس سينا تيجانا تي ما خرستي ده إلى عن سومالي لنفتر كذا وحلو قيدين يا وسطرة ورسنجري وحبا يسكو هيا بان ماينه إن بقول كيف تضواتنا الحاجة تيران بالقوة ذين يا أو تدك وحوي يقولون دلالة نمك ورسنجري أولي وحي ديل كله السجان بل نمك يساق عبي ديل كله السجان ولو جرمت في عني كجربستاك بلجها لي تقال كي إس إس أي أي جلان كوحدا مصبح اللي جذح ريني أو وحوي يقولي بقى أي إن وحوي جرب وين أي جرب يكشاب أي وهاين حتى أولي وحلو ذيني إني ولي كعصار أوقف في عن حاجة سئلة لي لعن بطلان هي أنا سدوا كلا ده وهو ما مل قاضي يوجد أي جاب صار استي مركا وحال له مركا عري ما أنا حتى قرأت ده تجاي بران إيو إن نك الله أيضين يي سعيد عبد الله الدني إيو وحال له ورس صدنا ورسنجر يو ور أنت هوس على الله ديكو وقت حاضر كان لبم ما مل قبرير هل كا كما صوبحيو لبم ما مل قبرير هل كا كما صوبحيو وعربنا أنا وكفر أحسن هاي ما الله بايسك ده يا أفر يا شن ما مل قبلات إن أنا يلانو مهي وحوي وطت كأنه أي شن مهم وي بالشدة هنا يسكت شتو ما مل قبلات أي شن الله بق قبل كلية هذاي نقدان وحوي يا ما مل قبلات نقدان دولة دودي الصومالي ده ضاي وحلا قبان يقول لكن ما مل الله عس وحوي أي سمايستين بالشدة أي سافيس قريان ومركا أي شن مال أي كسو عروران ويفي عند هاي مرول بنا أنا وسنة جورة ده تضبيط منا ده هذا كسو جورة تي ما خيرستي دبل دقو ده واقع قيباته ومر ولي بمال بيقو على مدى سنتاي لكن مر كان رونتا كهذا الله لابا مامول القبلات هل كان كما صوبة حيا بطلان حاجة ينوغا ديگا يوغا مامول جرا لول كيدو نوغا ويا هدي لنكو يحطا كوالا جارو لول وين بي ولي هاي ستا مامول القبلات نوحا ويا مامول القبلات يادك الادين كويني لأقنا وي هاي ستا حاجة ينوغا ديگ لابا دان مامول اي اساسي خاطبو يوم ماخر استيت لابا داسي مامول maamul kan hadda jiray ee dhig ku daatay ee la xureeyay hadii la yiraahdo hadana maakhir qayb haa laga gooyo la yiraahdo waxay muuqataa in dhulkuna xogaa waxa weeye iyo deegaan ahaan
dadku waa dul cad oo muddo badan haystay inaysan macquul noqonaynin laba maamul goboleed halkaasii aysan ka soo baxaynin baa muuqata waxaan ila marka wax badso wax beel bay tartaa hartay u dhageysta dadka ugu dhulway baa tihiin laba maamul baad hadda haysataan oo waaweyn baad haysataan labadaasi maamul hal kala guro markii labadaasi maamul la kala guro oo la kala hagaajiyo xuduudo loo kala sameeyo deegaanada waxa weeye sida ay ugu qaybsan yihiin loo kala calaamadeeyo labada maamul ay taabar dhigaan ayaa maamulka kale ee lagu dari doono markaasi laga tashanaya waxaan dhihi lahaa marka maamulkan kale iyo waxa weeye dabargoyntan iyo ololaha dhalinyaradu ay wadaan iyo eedeynta isimada dhaqanka iyo maamulka Puntland iyo loo jeedinayo war hawsha hoos loo dhigaa dhihi lahaa hawsha hoos loo dhigo ma akhristay iyada soo bixi doonto cidna ma celin doonto dadka deegaanka degan waa dad aqoon leh waa dad feejigan waa dad dhiiri waxa weeye dhiiri galba waa dad la yaqaano aqoon la weeye oo karti badan weeye waa saltanooyinkii Soomaalidan soo xukumeysay iyo halkii ka soo jeedeen weeye waa dad qadiim oo taariikhdooda la garanayo dhulkaasi ma bari doono xeebna waa leeyahay oo bad waa leeyahay kuma bari doono marka hadhow in maamul uu noqdo ma bari doono laakiin waa hadda waaqaca lagu jiro iyo waqti haadirkan hadda aan joogno dagaal uu ku socdo SSC oo dagaal ku socdo walaaladin uu dagaal ku socdo waxa weeye maamulkeena wali uusan si fiican u cagadhiganin oo intixaam uu ku jiro oo dhinac walba laga intixaamayo maamulkii Puntland aan la kala gurin waqti xaadirkan macquul ma noqonayso in maamul cusub iyo waxa weeye abaabul kale laga dhex abuuro marka waxaan dhihi lahaa hawsha ha la dejiyaan dhihi lahaa nimankaasi aqoonyahanka qurbaha ka imaaday shiino culayya ay ka mid yihiin waxa weeye youtuberleyda ee banaanka kor ka soo orday iyo raggan waxa weeye siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ku shirayna war hawsha hoos u dejiyo balukaadiyaan dhihi lahaa oo bal dib u yara dhiga dib u yara dhiga meel baa hadda dhiig ku daatay dadkeenni ku dhammaadeen la xoreeyey u baahan in dowladnimada laga hirgeliyo u baahan in garbaha la qabto oo dhinac walba laga qabto u baahan in waxa weeye midnimadeeda laga shaqeeyo u baahan in dowladnimadeeda laga shaqeeyo la dhaqaajiyo meeshaasi baa u baahan in la isugu tago oo hadda bal marka hore la dhiso laakiin hadda iyo waqti xaadirkan haddii la yidhaahdo hadana maamul kale ama dagaal baan la galaynaa Puntland ay noqoto waxaa halkaa ka baxaya iskaashigii iyo midnimadii iyo wadajirkii cadowga lagaga soo horjeeday ee dhulka lagu ilaalinayay ayaa meesha ka baxaya marka waxaan dhihi lahaa bal hawshaasi dhalinyaradan ayaan la horboodin da'yarta ayaan la horboodin haddii da'yarta la horboodo amni darra meesha ka imaanaysa dagaal iyo in inagu dhexdeena la iska hor imaado ayaa imaanaysa waraalka isha ku hayo buluugkaadi aan dhihi lahaa hoos u dhiga calanka oo calanka meel inoo dhigaan dhihi lahaa insha allahu tacaala.